diyaaradii ugu horeysay ayaa maanta soo cagadhigatay garoonka diyaaraduhu ka hadaan ee Sanaag International Airport ee magaalada Ciirgabo, taasoo ay la socdeen WFT hoggaaminayo maareeyaha hay'adda duulista iyo madaaradda Soomaaliland Cumar Sayid Cabdullaahi. Tan iyo markii dubudhiska iyo dayactirka lagu sameeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ciirgabo, kaas oo muddo dheer aan wax duulimaada sameynin. Madaxda maamulka iyo shaqaalaha madaarka Ciirgabo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa goobjoog ka ahaa furitaanka munaasabadda garoonka diyaaradaha ee magaalada Ciirgabo. Falaydkii ugu horreeyay oo maanta ka tegay madaarka diyaaradaha ee magaalada Ciirgabo, iyadoo ay qorshuhu ahaa in kowdii May uu landinka ugu horeysa oo ay sameysmo, balse waxa weeyaan xagga waxa weeyaan shirkadii faleedka degayay. Marka waxaan halka ku soo dhaweynayaa wafdiga hoggaaminaya marayaha hay-adda duulista iyo madaarada. Ilaa baynu mahadnaqayna inoo suurageliyey inuu soo nimaadno airportka Ciirgabo. Daayarti ma oge baashu lixdankii badawladu way ma jirtay, rogi lixdankiina way ma jirtay, rogi sanaadankiina way ma jirtay. shirkadii samaysay iyo madaarada iyo shirkadan madaarka dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaan reer Ciirgabonahayn aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Farxad weyn bay noo tahay inaan munaasabadda tan xadhigajarka garoonka ee diyaaraddii horeysana noo soo fadhiisatay inaanu uga mahad celinno mas-uuliyiinta heer qaran. Waxaan leenahay hambalyo maareeyaha hoggaaminaya diyaaradda, waxaan leenahay maareeye Allah ya baarik. Ilaah baa mahad iska leh. Maanta ayna ku simay maanta inaynu maanta garoonkii Ciirgabo dib loo furay maanta aynu goobjoog wada noqonno. Saddex bishaaro ama afar bishaaro baa maanta halka ka jira. Bishaaro waa kow, waxa weeye waxaan maleynayaa 2022 muddo la gaadhaya inoogu dambaysay diyaarad soo fadhiistay airport kale. Toddobadii maanta diyaaraddaas ay noo bilaabatay Flystar baa la yidhaahdaa. Waxa kaliya inaga naga rabaa waxa weeye reer Sanaag inaynu diyaaradda buuxinno oo aanay hadhow oran rikaab baan ka waayay Sanaag ama Ciirgabo. Talabaad waxaa iskale mar walba xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Madana Muuse Biice Cabdi ee horseeday mashaariicdan waaweyn ee aan kala go'a lahayn ee ka fulaya gobollada bariga khaasatan Sanaag. Waa aragtaano madaarki maanta waa ka waynoo furan yahay, sida qorshaysanna rooweygii waxaa la dhigi doonaa insha allah sida ugu dhaqsaha badan haddii ilaahay idmo. Kanna waa wax weynoo inoo sii socon doono waxqabada dekadiiba iyaduna la dhammaystiraya haddii ilaahay idmo, oo dhammaystiran oo iyadana xadhigajarkii ka hadhay waddadii Ciirgabo iyo isku xidhaysay Burcoba iyaduna maraysa maxaan ku yidhahdaa gabagabadii oo wax ka yar few kilometers baa hadhay. Waa aragtaan waxa qabsoomay. Waa u mahadnaqaynaa guud ahaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranku iyo golihiisa wasiirada iyo laamihiisa kala duwan. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta hawshan iyo goobtan aynu joogno inay guul soo gaadho. Waa ugu horeeyaan hay-adda horumarinta waddooyinka, madaxdeeda, tiimkii project ee halkan ka shaqaynayay ee Buraale iyo Maxamediyo, dowladda hoose degmada Ciirgabo oo ugu horreeya maayarka magaaladu, oo haddii aanay labadoodaasi nala shaqayn garoonkani aanu dhammaadeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa shaqaalihii ama saraakiishii hay-adda duulista iyo madaarada, waa agaasimaha airportada uu halkan saddex bilood u joogay. Haddaanay wax dheerayn inuu hawsha ka shaqeeyo isuduwaha iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa, iyo tiimka argeysa ka shaqaynayo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin uu dib u furmay garoonkii magaalada Ciirgabo ee xidhnaa muddo 15 sano ah. Maanta waa maalin farxadeed, qof ahaan, qaran ahaan, iyo reer Ciirgabo ahaanba waa maalin farxad weyn inoo ah. Waxaa mahadaa iska leh madaxweynaha iyo xukuumadda hirgeliyey. Cabdiraxmaan Cawil, Cilmi Bataash, wararka telefishinka CBA, magaalada Ciirgabo.